aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu dhaliilay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble tilaabadii uu qaaday markii uu ku sugnaa garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee uu la wareegayay deeqdii ka timid isu tagga Imaaraadka Carabta. aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in hadalkii uu ka jeediyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble garoonka aadan cadde ee ku aadanaa in raaligelin uu dirayo isu tagga Imaaraadka Carabta sidoo kalena uu ku wareejinayo lacagtii hore looga qabtay ee sida sharci darrada ah lagu soo gelinayo gudaha Soomaaliya in ay ahayd tilaabo la yaab leh oo ra'iisul wasaaruhu uu qaaday, taasi oo muujinaysa in ra'iisul wasaaruhu uu qaatay go'aan kaligiis ah oo uusan kala tashan madaxda iyo golaha wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo waliba sirdoonka Soomaaliya oo ay tahay in wax laga weydiiyo marka tilaabo noocani oo kala ah la qaadayo maadaama lacagta gudaha Soomaaliya lagu soo geliyay si sharci darro ah. ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska Soomaaliyana ay gacanta ku dhigeen maadaama aan adduunka laga ogolayn in lacago noocani ah oo cadaan ah la geliyo wadamada adduunka, si lamidana ay suurtagal ahayn in garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga gudbiyo lacag intaasi la eg oo ay tahay in la mariyo nidaamkii loogu talagalay lacagaha in la iskugu gudbiyo ee caalamka loo dejiyay. ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu raaligelin u dirayo isu tagga Imaaraadka Carabta. hadalkaasi aqoon-yahanku waxa ay sheegeen in uu keeni karo in ay maxkamad la fuuli karaan Soomaaliya oo cadeyn ay u qaadan karaan hadalka ra'iisul wasaaraha. Imaaraadka Carabta micnaha waxa uu noqonayaa haddii raaligelin Imaaraadka laga siiyay lacagtii looga qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, intaas micnaheedu ay tahay in Soomaaliya ay ku qaldaneed in lacagtaasi ay qabato, waxaana Imaaraadka uu dalba karaa maxkamad taasi oo Soomaaliya lagu weydiisanayo lacago magdhow ah oo ay bixiyaan maadaama muddo dheer lacagtooda ay ku xanimneed gudaha Soomaaliya. ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu sheegay in uu raaligelin ka bixinayo tilaabadii lacagta lagu qabtay isla markaana uu cadeeyay inuu dib ugu celinayo lacagtaasi dowladda isu tagga Imaaraadka Carabta. ra'iisul wasaaraha hadalkii uu ka jeediyay garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee la xiriiray lacagtan waxa uu ahaa: waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka cadeeyo madmadowgiisa oo kala dhex galay labada dal Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018 ee halkan ka dhacday airportka. waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay waana ka raali gelinaynaa walaalaheen laba dalo walaala ayaan nahay. wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsantihiin. waxaan rabaa sidoo kale inaan u cadeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhawaynaynaa. wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo saaxiibtanimo ah oo uu ugu horreeyey uu culeyskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahyan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhaweeyeen. ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. waxaana leeyahay xiriirka meesha laga sii wado, gacan qabsiga meesha laga sii wado, mucaawinada meesha laga sii wado. waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibada aan nahay inay soo kordhiyaan mucaawinadii maadaama lagu jiro xilli abaar ah. aqoon-yahanku waxa ay sheegeen in tilaabada uu qaaday ra'iisul wasaaruhu ay u muuqatay in uu ku xumaynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda, taasi oo muujinaysa
in ra-iisul wasaaruhu uusan garan kaalinta uu ku leeyahay xukunka iyo siyaasadda Soomaaliya oo uu yahay mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo aysan ahayn in uu mas'uuliyadiisa qof kale ku xumeeyo. waxaana ay sheegeen aqoonyahanka Soomaaliyeed in loo baahan yahay in tilaabadii uu ra-iisul wasaaruhu qaaday wax badan laga bedelo oo wasaaradda arrimaha dibadda lagu wareejiyo arrinka, isla markaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo isutaga Imaaraadka Carabta.